داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قنبل الفرو سيادو نقطه خوفك او وريه هلا مقالدين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالين وعان او وراك صاحب بيال ميل كستو دوني ديكا شوكتان كسر وادا مانتا يو ورق وقوة وين عيارها يشنل كينا وحن سو خادة دونا مانتا نعدو يكيو قدن بيا عيارها كارلو انشلوتي او عدينو ساقو نقود دونا توباري يقوهور يساند كان مرودو كريدا كوحدو كوبادا عقتا الليفربول وحو لاي هاي واي اقارانا يان انو وحان احاي ولي وحن سو خادة دونا ابراهيم فيج او ولي قارك او سهران إن وأسي ميلان كبير وبدبادينا ما دام ميلان إسكان خطي كحد يشنت الود فني ولو حنسوق هذا دونا مانت وركلو كسب سن عياره أو غيب كي هاي أوزيل ما فرح سنة هديب اللب أوسي جوجيو كحد كبد عقته يا أرسنال ولو سيدو كل وحن إيج دونا عيارته كم ستيكو عصب كنسل ولا غي يابي نسيتي سكتكو إيه ولو حنسوق هذا دونا وركلو عياره كسب سن أو غيب تكي هاي عيارته جا لقوم جعابو واروا نيكا جابن إميسي أيه الله شيء ينو سنة كان يهني كل يأودي ذكره ريال مدريد سنة كان ينقوه يسوي تشامبيون كا إسبانركا هو أيام مدريد كا كقول يسرين قدو بدأ يكو كلا ينسو قادة دناو ما أنت عياره كسابسن ورد صاحب قناة كوستان أوس بسكراب غريسي هذا وشو وقت كاستي ساعات كاستم علماتك قدام بيع عياره okay waa yahay bal maanta iyo wararkii uu weynaa ciyaaru waan soo qaadan doonaa iyo wararkii uu weyn ciyaaraha maanta waxa kamida kooxda kubada cagta ee Manchester United waxa la sheegay aad inay qarka ugu saarantay la wareegida ciyaartooga Erling Haaland oo ah ninka aad ku qatarta badan ee la wada doon doonayo waa wiilka ilma ka weenka ilma ma ahan kaas ilma aad u maleeyneysan yaa warbaninka labaati uu laxda gool lalnayo ilma ma ahan ilma ka weyn laa nooc ninkan oo kala ilma ma ahan ku sirmin oo ilma ka weyn waxa wararku leeyahay Manchester ayaa u balan qaaday Erling Haaland in mushaarkiisa ay 10 jibaar siiyaan mushaarkiisa haddu qaato waa 10 jibaar ayuu 200 oo isbuuci baa la siinaya wiilkan ayaa isbuuci qaata 20 kun buu qaata waa iska yara ilmo moogta ilmo ka cilay cunugan waa ilmo wax kale isku bedelay waa ilmo iska yara laakiin aan caadi ahayn weeyaan markii 20 kun la sii jiray isbuuci hadda waxa la siinaya 200 kun Manchester baan u bal qaaday si uu kooxdu ugu soo biiro marka mushaarkiisa baa loo jibaarayo 10 jibaaray oo 10 laab buu helaya mushaarkiisa kooxdiisa haddu uu la joogo Rieselberg marka Manchester aad baa lagu badinayaa in January ciyaartu gacanta ku soo dhigayaan waxaana ciyaartu ku soo jeedinayaan dhaqaale aad u badan oo 200 kun ay Manchester isbuuci siinaysa uu leeyahay Erling Haaland waa wiilka aabi ka soo ciyaaray jiray Premier League marka Haaland wuxuu aad ugu sii dhawaanayaa kooxda Manchester United oo iyana wali kamaan u harino dadaal weyn bay ugu jiraan sanad kasta markuu dhamaanayo waxa aad loo hadalhayaa war sanadkii la soo dhaafay mucjisadii ugu weynayd dhacday maxay ahayd hadaba Igriiska ayaa waxa ay u arkaan dhacdadii ugu weyneyd ee kubadda cagta ka dhacday sanadka 2019 markii Barcelona la garaacay oo 4 gool ibaar lagu garaacay Anfield markii lagu ciyaarayo waxay ku tilmaamayaan dhacdadii ugu weyneyd kubadda cagta ka dhacday sanadka 2019 tii Anfield ka dhacdayo habeenkii kanbaaga taariikhiga ahaa markaas oo ay Barca ku soo adkaatay kaliya 3 gool lagu bedelay 4 gool iyo ibaar oo Barcelona lagu qaaday sidii mar waxa dhigay lagu wareegtay wash Wijnaldum Origi, oh wow, Tauta, 2, 3, 4. هذيك الله يا أبي. ماركة يا وحيهد وحان معقول هين باب معقول لا قديم. وأنا هوح إنكار يكون إنكار أنت كأحد برشلونة وسنة كلا أني يجب أكون عي. يجو جول بدو كسب بدي. لكن ريبا يجمل يجو سنة كيكوري روما يا سيد أوربي يجو بدي يكون كيهوره. هذا نوع كلا ريبا. ماركة إغريسكو وحي كتير ما مين. دعالي قوة ينت أكمل داري وكان على سنة كلا ما كنت بيسألكو. إنا يا هيد. تي ليفربول أي كم باب كسب ميسي كأحد كبد عقته برشلونة مركز أو أي كجراء جول الجارية. 4 gool iyaber waxaana kulli fidni indhi geel loo arkaa qaladkii ugu weynay barashiga sheekulanka kamnu ka dhacay iyadoo uu goolka 4-aad ugu qasaariyay ciyaartooga lagu magacaabo Cusmaan Qabaar Cusmaan Dambeele ayaa qasaariyay goolkii 4-aad ciyaarta Mooyane Liverpool waa la dili lahaa 4 gool iyaber marka la geeyo kadiray aan la soo noqoshada taa laakiin 3 gool way ka soo noqdeen Barcelonadii waa la handaday mar waxaad amal baa loo wareegtay wash arsiyahan wash iyaa barka كل فدنا عندي قال عنو قاس سمان قبر عنو قاس فير جوش أكتسوي وخسارة فيري واحد ما قدر حتى عنا واحد ما قدر حتى مخسارينا مخسارينا عنو قاس قبر كه شغل مرة بيو يا وكل كي كده عيي ما تخانا كامنو ده خد يقدم بس يقول كفرات بدل يجاري واقع يقول هاي فرتو ساري waxayna taas keentay Liverpool inay kan baa ku sameeyso Anfield markii la yimaaday oo ay taariikh ku dhigan iyadoo 22,000 dhexdooda dad ah lagu dhex garaacay kooxda Barca Origi ayaa bilaabay Wijnaldum baa u xijiyay isaga u xijiyay oo ka kala ku laabtay goolka
laba gool ka laba gool bay dhaliyeen waxaan laga filin baa taa gool isku dhaliyay kooxda Barcelona markaa waxay Ingiriis ku leeyeen wixii ugu weynay sanadka 2009 ku dhacay taabay ahayd oo Liverpool comeback ku sameeyay Barcelona aha wixii ugu weynay sanadku dhacay sanadkaas markaa waxba laga sheekeyaa laba kutub sagaalku waxa laga sheekeyay in doonal uu leeyahay wixii Liverpool ay ku sameeyay Barcelona Manchester ciyaartoo uu ciyaaray Angel Gomez waxay warar ku leeyeen wuxuu hadda wadaha jood kula jiraa kooxda yaani waxay warar ku leeyeen isaga baxay u badan tahay Manchester United ciyaartoo kanu khadka dhex ka ciyaara waxa aad u xiiseynaysa uu leeyahay kooxda Barcelona oo wiil mustaqbalo tuma isaga jira lama lagu sii adkaynayaayo marka wiilka shiiskiisa uu dhici waa uu dhacayaa lagu leeyahayo waxay u badan tahay ciyaartooga Manchester United lumiso waana wiil khatar badan oo mustaqbal leh Angel Gomez oo Barcelona baa la xiriirinaya Valencia waxay warar ku leeyihiin waxay dib u doonayaan inuu la soo wareegan ciyaartoogoodii hore Joao Cancelo waana ninka January bartamedku waa muhiimadda weyn u saaran baa lagu leeyahay January marka la gaaro Valencia waxay aad u xiiseynaysaa Cancelo oo boos badan aanu ka haysan kooxda Man City walba ay ku tartamayaan booska dambeedka midig ciyaartooga lagu magacaabo Kyle Walker haddana Guardiola ninkan wax badan ma haysan baa sidoo ku yidinaya ya war ayaa waxay sheegay marka isku waxay isku dayaan kooxda Mastella ka dhisan ee Valencia inay dib u soo qaataan ciyaartoogoodii hore ee lagu magacaabo Joao Cancelo Joao Cancelo ayaa lix ciyaarood kaliya Premier League u ciyaaray Man City boos badan isagu kama haysto laakiin uma badnaan doonto baan maleynayaa ninkan sidoo Guardiola inuu Guardiola fasaxay inuu fasaxayo oo maxaa dhacay ninka dib u yimaaday war ma ninka 16 milyan ku fadhiya ayaa hor laga qaadanaya xitaa war ayaa sheegay Valencia ay ku doonaysaa ama ayay ee waa wal caasi hadii ninka la sii qaatay maxamed city yaa markaa ninka hadda la soo gatay hadii hor laga sii qaadanayo dhanka war ayaa waxay leeyeen manchester united waxay isku diyaarinayaan laba ciyaartoy inay iibiyaan manchester ka diraan waa matic iyo roqo marka la gaaro bisha january labada ciyaartoy waa labada ciyaartoy laga diray lulee manchester wax ma tarayn wali mid ka madax xiran ee roqo wax uu taraya malahano waa iska diraya sidiisa ma kala garanayo hata meeshan rigoro waa ii dilint afkeeda hore waa dad isku taawar ma kala garanayo waa iska harantinay dadkiiba labada waa raacdeenaya lagu leeyahay Nuno Espirito Santo macalinka kooxda Wolvesna waxa uu leeyahay nolama cimaamadin sidee annaga nolama cimaamadin balaayadii baad nagu wada aadiseen laba ciyaarood 45 saac gudahood ayay la ciyaarayaan Wolves laba ciyaar adag kooxaha Man City iyo Liverpool jumcuhu waxay la ciyaarayaan Man City axaduna waxay la ciyaarayaan Liverpool wuxuu leeyahay waxaan isku dayayna uu leeyahay inaan isbadbaadino maxay leeyahay wuxuu leeyahay laba cimaamadin anigoo nolama cimaamadin buu leeyahay anagoo yaacni laba kulan xiga iyo laba kulan isku xiga oo weyn ayaa la isku xijiyay waliba hal maalmo bayna sanayaan jumcuhu la ciyaarayaan City sabtiyana sanayaan axadkoon bay la ciyaarayaan Nuno wuxuu leeyahay war maxaa sidan oo yeeshay Lukaku wuxuu leeyahay markan ku soo biiray Serie A Cristiano Ronaldo baa ii sheegay uu leeyahay in Serie A uu yahay horyaalka ugu difaaca adag buu leeyahay war Ronaldo waa ka qaliyay Serie A ka war maxay odagi iska dhalin jiray kulan qaar 3-4 mar 3 mar 2 mar 3 mar 2 mar 4 saas odagu dhalin jiray hadda wadada qaar hata halka gool la weynaba halkii gool aba ku goynayaba markuu Ronaldo ka yaabay kubad cagta talyaaniga Lukaku markuu ku soo biiray Serie A wuxuu wareystay Ronaldo wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu ii sheegay in horyaalkan uu yahay horyaalka difaaca ugu adag adduunka yaa horyaalka ugu difaaca adag adduunka uu yiri markaan meel kasta horyaalada markaan joogi jiruu leeyahay dhinac kastaan goolka dhali jiruu laakiin hadda meeshaan si gool loo dhali ma jirtu leeyahay haddii uu Ronaldiiba yiri sidaa uu leeyahay horyaalkan difaacisu adag yahay waa runtii buu leeyahay difaacoodu uu adag yahay laakiin saas oo ay tahay Lukaku xilli ciyaareedkan aad buu wacdareeyo 12 gool ayuu koox waa 14 gool buu siiyay Inter Milan 22 ciyaarood ciyaaray tartamada oo dhan marka Lukaku wuxuu leeyahay odagii baa duuga qeyliyay meeshan talyaariga difaaca baa joogu leeyahay Angelotti wuxuu leeyahay Everton baa aha kuwi ka dambeeyay anigu la yacsilo maanta iyaga tababar u hebuu leeyahay maxay yelay Goodson Park ayaa lagu raacday ninka la yiraahdo Angelotti isagoo Chelsea tababar waa lagu garaacay Goodson Park Everton baana garaacday lagu tumi koogi taas baana keentay in la raacday macalinka haddana iyagii uu macalin u noqonaya buuba u yahayba dhanka waxa uu miisan ciyaaraha ninkii Saciid Kolisanij aha waa master xoog Allah markii Ozil soo weeray leef difaaciya waxa weeyaan wax kaluma ma tarayo waxa weeyaan uu roon yahay laakiin waxa weeyaan degdeg la waa iska degdegleenaya xoogiisa weyn iyo xirfad lagu mahayo yaa waa uun badan ma lahan oo kubada miska soo shubay maanta oo jaftiis kubad waxa la rawaa taray waxa la rawaa ninka dambe kubada ka ciyaara inuu kubadu soo karooso mid khatar badan baa asagu fadhiyo liral tirney dhaawaca kaasna dilaya marka waxay warar ku leeyeen ninkii xooga weynaa ee Ozil hadda kor mindiyaha ka badbaadin jiray toorayda ka badbaadin jiray waxay warar ku leeyeen Napoli iyo Roma ayaa isu haya oo doonaya inay January ninka kan u qaataan labada kooxood ee Talyaanigu ayaa ninkan isku haya lagu leeyahayo warwa ninkan booskiisa waxa u fadhiya nin ilaado tirney ninkaas baan laga yaabay inuu boos kale wareego asaguna waxa laga yaabay inuu tirney iska qabto labada kooxood ayaa raadinaya Napoli iyo Roma waxa kale uu miisan ciyaaraha ninkii Tottenham tababareeda Mourinho waxa lagu eedeynaya difaac xumidi ugu weynayd baa lagu eedeynaya waqtigiisa maxaa yelay Mourinho tani markuu Pochettino uu bedelay kooxda Tottenham waxa laga dhaliyay 14 gool 8 ciyaarood Mourinho hoggaamiyay warmay baski Mourinho warmay baski aad goosha dhigan jirtay ya kaptan Bernoulli maxaa ku gilay waxaan lagaaga dhalinay goolasha Bernoulli iyo Bernoulli qurxan baad raadinaysaa ninka la yiraahdo Mourinho hawshan hawshaada ma ahan
baskaaga iska dhigan jirtay counter attack-ka waad gaad-gaadi jirtay warniyo baskaagi maxay waxa leeyahay gool badan baa laga dhalinaya Michael Arteta Ozil wuxuu maamada ayaa wal og yahay oo Arteta wuxuu yiri maalmo Ozil qayb ayuu ka yahay qorsheegu balse Ozil wali waxa laga yaabaa inuu dhibaato la sii kulmi doono maadaama wali uu kooxdu sii joogo Fred Lumbag Fred Lumbag wuxuu noqday caawiyaha tababaraha Michael Arteta uu noqday Ozil waxay dagaal u kala dhaxay Lumbag iyo macalinkii ka horeeyay ee Unai Emery labadooda dagaal ba kala dhaxayoo waliba Lumbag markii hadduu toobar noqday waxa la arkay dhowr ciyaarood Ozil waxa raantinaya baa laakiin markii la bedelay marka waxa uu leeyahay wali Ozil dhibaato buu ku jiraa mustaqbalkiisa lama ba hadiiba uu Lumbag sii joogayo kooxda Arsenal ee uu caawiyo yahay ninkan haaska ciyaartoga Mauro Icardi wadanaran waxay leedahay meelaha Inter Lukaku weynaysa way leedahay yaa ninkii iska soo fasaxayaan 120 gool aliyoga iska soo fasaxayaan markaas bay keysanayaan bay leedahay Lukaku aan wax tarin oo kulmada weyn xataa wax u dhalayn kooxda kulmada weyn ninkan wax u dhalayn bay keysanayaan bay leedahay ninkii yaa Arnaga ninkii dhalay lagu dilaa ka war Arnaga yaa odaygee dhalay lagu dilaa ka war Arnaga cumad kasri ku tuuray macna waxay leedahay Lukaku Lukaku ilay kula maxuu taraya waka inter jamluuga laga soo reebay kulaha telefishinada ka daawadaan kulaha ya Lukaku iyo inter waka telefishinada ciyaaruhu ka daawadaan buu leeyahay ay leedahay way fiicnaan leed beel Lukaku oo fiicnaan leed beel Lukaku kulmada weyn wax taray leedahay wax ma tarayo lambar 9 khatarta badnaa ee 100 gool aliyoo uu ahaa inter u joogay aniga ila joobay leedahay yaani kii ugu fiicnaa bay soo fasaxeen markaas ee meelaha Lukaku waxa wax tarin meesha ay la yimaadeen odagii cumada ku tuuraysa Lukaku weyn marada karidiisa waxa leedahay ma aha lacib kulan weyn Everton macallinkeeda Carlo Ancelotti wuxuu u digay Liverpool wuxuu leeyahay kii idintu milaha aniga waaye kii idii dili laha aniga waayuu leeyahay aan la idin dilaa u leeyahay aniga idinka jibinaya Ambitika Ancelotti wuu idin digay Liverpool yaa Ancelotti wuu idin digay wuxuu leeyahay aniga unba aqaan ku sida Liverpool loo garaaco Ancelotti ayaa ugu bishaareeyay taageerayaasha Everton in isagu yahay macallinka qura ee garaaci kara kuwa ka yaa macallinka qura ee Liverpool Ambitika ka jibi kara waa aniga uu leeyahay macallin recordkiiskeega ayaa sheegay uu leeyahay numberskeega ayaa sheegay uu leeyahay kuwa waligaa garaaci jiray Evertonian way ogyihiin buu leeyahay yaa scorka recordka aan ka haysta Liverpool waa runtiis oo Everton ninka tababar uu noqday Ancelotti Liverpool wuxuu ku yimaaday 12 ciyaarood 7 ciyaar jeer buuna garaacay wuxuu leeyahay Everton way ogyihiin sidaan Liverpool ugu baashaalo haddana wuxuu leeyahay anigu baa garaacaya oo ka jibinay recordka hayee Ancelotti yaa waxa kale oo misan ciyaaraha ciyaartooga lagu magacaabo Kylian Mbappe waan dagaro Neymar markii uu Mbappe ay soo qaateen kooxda PSG Neymar wuu naxsanaa wuxuu islaa arcunuga aan boos kala wareega laakiin Mbappe iska shaxshaxlo iska faraxsana wuxuu ku yiri mataqaana markii tababarka ugu horreeyay ka qayb qaadanay wuxuu yiri mataqaana waa Neymar oo adiga shak kuma jirto uu leeyahay dooda kama taagno in la kooxdan ninka odaga ugu weyn inaad adigu tahay haa markuu ka manoo kiimad wuxuu ku yiri ay tababarka ugu horreeyay ka qayb qaateen wuxuu yiri Neymar oo meesha adaa ka baka inaad xiddi geenataa iskuma hayu leeyahay laakiin wuxuu yiri Neymar dhowr mar buu dhaawacmay oo ciyaarihi waaweynka uu seegay yaa taasna waxay keentay uu yiri ana Neymar u sheego in anagu u dagaalamayo baldoorka walaa wuxuu xili ciyaareedkii ugu horeeyay wuxuu leeyahay waxaan ku yiraahdaa aan dhiribuu leeyahay war Neymar ha walwalin aniga kabtaada ma iigalayso aniga kabtaada ma iigalayso adaa meesha oday ka ah laakiin waxa rawo leeyahay saaxiib maadaama in wax badan aad dhaawacnay sanadkan aniga inaan ayaa u dagaalamaya balandoorka sanadkan ee yaa ogowna tartan kulma jiru leeyahay saaxiib aniga laakiin maadaama aad wax badan dhaawacnay oo tartan ku jirin balandoorka iyo aniga ba tartanki ka qayb galay laakiin waxaan ku sheegay saaxiib anuu inaan kabtaada iigalin oo aad u meeshan ka baka tahay marka cunuga yare iska hanbalka iska shaxshaxlooga iska faraxsan Neymar niyad u dhis wuxuu yiri war aanu kii ku dilaamay yiri niyo kabtaada ima galayse caad iska dhignay Neymar Ibrahimovic wuxuu warka ku sheegayaan AC Milan buu markala qarka u saarayayo waxa la lahaa wuxuu ku biiriyaa kooxda Everton laakiin Ancelotti wuxuu yiri waxaan haystaa Musa Kino ma doonayo in kaabuu yiri hadda wuxuu warka ku leeyahay Milan January inay qaadato loo badinayo ciyaartooga Ibrahimovic mar dhaweyd buushiskooda burburay laakiin hadda wali wuxuu badan tahay Ibrahimovic inuu soo laabanayo Milan tan shanta lagu dhufanayo inuu badbaadiyo ayaa laga doonayaa dhan kale Real Madrid sanadkan waxa ku horistaagi kara lagu leeyahay liiga markale ninka gaaban ee Messi ayaa markale horistaagi kara lagu leeyahay riyada ah Real Madrid ku guuleystay horyaal sanadii ugu dambeeyay Real Madrid waxaa laga qaaday horyaalka mar iyagoo 17 dhibcood laga sareeyo marna 19 dhibcood laga sareeyo Barcelona baana sanad kale xirir doonay saddexaad inay ku guuleysto ciyaaraha La Liga waxaa horseedi kara lagu leeyahay Real Madrid inay sanadkan ku guuleysto La Liga ninka gaaban ee Messi qura hadii ninkaas gaaban uu si fiican u sii ciyaaro sanadkan way u dhamaatay lagu leeyahay ninka oo sanadka 2019 ku dhaliyay konton gool xulkiisa iyo kooxdiisa Real Madrid waxa uu leeyahay xilli ciyaareedkan waxa lagu tilmaamayaa inuu ahaa xilli ciyaareedka ugu fiicnaa ee gool laasasho waqti ee horyaalka Isbaanarka tan 1987 oo kaliya waxa uu leeyahay ciyaartoyga Real Madrid ee goolka ugu jira in badan waxa ku jiri karta waa iyo midka kale ee hadda ka yimaaday kooxda PSG ee lagu magacaabo Alfonso Areola labada gool haya xilli ciyaareedkan 18 ciyaar uu horeeyay liiga waxa ilaashay shabaqoodu 12 gool bisba laga dhaliyay ugu leeyahay in 18 kulan la ciyaaray Madrid 12 gool laga dhaliyay
وريكوركو كوفي على الولايه مدريد مددر كدب ومدك بدن صدني كو سنه مدريد انت من زيد عيار الليغا لا غدلي 18 لبا جول دالك سنه وها سميبل ولا هي جول هايتي بد كارتوا او كلمه اوو بدن كود عياري يو مر اون او جول كجري اريلا وكايو مانتا او عياري بان انت كو غويرنا اصحابي سيده عيار نبت قال يو نيكي كافاني انا وحواد او غدو يا كخده كبد عقتا اتلتيكو مدريد ورايان وحي شيغيان كافاني انو حقا دنب كو بيريو كخده اتلتيكو مدريد او اسكو سوجين دونو ماستر سيميوني نبت قال يو